qaadanayna caawa kitenzi saan horey zoomka day ugu qaadanay kitenzi kitenzi macnaheeda waa verb waa ficil kitenzi ficilka ni neen waa erey linaalo kaasoo faanya wax sameeyo macnaheeda waa a verb verbka is a doing word verbka waa erey wax sameeyo a verb ficilka is waxaa weeye a doing word erey wax sameeyo okay kuwa mufano tusaale km xusuulata kuwa mufano tusaale siham gabadha la yiraahdo anacheza waxay ciyaareysaa vizuri si fiican ay u ciyaareysaa siham gabadha la yiraahdo siham anacheza vizuri siham si fiican ay u ciyaareysaa siham gabadha la yiraahdo siham anacheza waxay u ciyaareysaa vizuri si fiican cheza oo ciyaarta ah ayaa verb ah tusaale luqadda ingiriiska siham gabadha la yiraahdo is playing well siham si fiican ay u ciyaareysaa playing well waa verb cheza ayaa ah okay nambarka labaad mualimu macalinka anacheka sana macalinka aad ayuu u qoslayaa mualimu macalinka anacheka wuxuu u qoslayaa sana si aad ah macalinka aad ayuu u qoslayaa cheka ayaa ah ereyga verbka ah tusaale the teacher macalinka is laughing a lot macalinka aad ayuu u qoslayaa ma in badan ayuu u qoslayaa the teacher macalinka is laughing laughing ereyga qosolka ayaa wuxuu yahay verb ah okay nambarka saddexaad mwizi tuga anaipa wuxuu xadayaa beesa zangu lacagtayda mwizi tuga ana ipa wuxuu xadayaa beesa zangu lacagtayda ipa ayaa xatooyada ah intaan ka aran luqadda ingiriiska uxira the thief tuga is stealing wuxuu xadayaa my money lacagtayda the thief tuga is stealing wuxuu xadayaa my money lacagtayda okay lambarka afraad baabu ana kufa ugonjwa wa malaria baabu awoobe ana kufa wuxuu u dhimanayaa ugonjwa jirada waa malaria jirada malaariada awoob wuxuu dhimanayaa cudurka malaariada baabu awoobe ana kufa wuxuu u dhimanayaa ugonjwa jirada waa malaria malaariada okay grandfather is dying of malaria disease grandfather awoobe is dying of wuxuu u dhimanayaa malaria disease cudurka malaariada kufa ayaa ah ficilka verbka ah umbwa eyga ana mwaga wuxuu daadinayaa maaji biyo umbwa eyga ana mwaga wuxuu daadinayaa maaji biyo the dog is pouring water the dog eyga is pouring water pouring ayaa verb ah intana mwaga daadiska mwaga ayaa ficilka verbka kitenziga ah okay mtoto canuga analia kuanja canuga gaaja ayuu la oynayaa mtoto canuga analia wuxuu la oynayaa kuanja nja waa gaajada canuga gaaja ayuu la oynayaa mtoto canuga analia wuxuu la oynayaa kuanja gaajo lia ayaa ficilka kitenziga ah luqadda ingiriiskana the child canuga is crying for hunger canuga baahi ayuu la oynayaa the child canuga is crying wuxuu la oynayaa for hunger crying ayaa verb ah oo ficil ah cry ahead okay mfua roobka inanyesha wuxuu ku dayayaa kuwa shambani beerta roobka beerta ayuu ku daayayaa mfua roobka inanyesha wuxuu ku daayayaa kuwa shambani beerta okay nyesha ayaa ficilka kitenziga ah okay ingiriiska the rain roobka is raining wuxuu ku dayayaa in the shamba beerta the rain roobka is raining wuxuu ku dayayaa in the shamba beerta rain raining ayaa verb oo ficilka verbka okay lambarka kale wazazi waalidiinta wana laala waxay seexanayaan mabeema waqti hore okay wazazi waalidiinta wana laala waxay seexanayaan mabeema waqti hore okay laala ayaa ficilka ah seexa laala ayaa kitenziga ficilka ah okay qaybta ingiriiska parents waalidiinta are sleeping waxay hurdayaan eeliya waqti hore parents waalidiinta are sleeping waxay hurdayaan eeliya waqti hore okay lambarka u dambeeyo mukulima beeraalaha analima wuxuu falayaa shambalaake beertiisa mukulima beeraaleyda ama beeraalaha analima wuxuu falayaa shambalaake beertiisa lima ayaa ficilka oo kitenziga the farmer beeraalaha is blowing wuxuu caragadinayaa ama falayaa his field beertiisa fieldkiisa the farmer beeraalaha is blowing wuxuu caragadinayaa ama falayaa his field field waxaa way mataqaanaa garoonkiisa field waxaa taa waa beertiisa marka iyada okay marka waxaan nira kitenzi waa verb kitenzi ni neno linalo fanya a verb is a doing word wa mfano siham anacheza vizuri siham is playing well mwalimu anacheka sana the teacher is laughing a lot mwizi anaipa pesa zangu mwizi anaipa pesa zangu the thief is stealing my money
بابو أناكوفا وغونجوا وملاريا. Grandfather is dying of malaria disease. Umbwa anamwaga maji. The dog is pouring water. Mtoto analia kwa njaa. The child is crying for hunger. Mvua inanyesha kwa shambani. The rain is raining, in the shamba. Okay, wazazi wanalala mapema. Parents are sleeping earlier. Mkulima analima shamba lake. The farmer is blowing his field. Thanks. انت سعجبك وإنجاي. سبسكرايب سارة إن شاء الله تعالى شيء قريه برامجك. والله قريه كومنتينا يسولف في السؤال إن شاء الله تعالى. انت زنو نوقي هذا ما تسيتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.